الله عليكم في نمون أحسن خيارتنا ملكس تواجوكتان كسو دوادا مغالكان وحان كشرح دوننا كل مدى لعياري بريمير ليجي هوري الكوودن كاس إسبين برشلونة يوليبا فلنسيا نادي كوبادا عاكت يونايتد يوليبا ليدس ميد كميدا كل مدى يقو قروح دابدنا بريمير ليجا ميد كميدا كل مدى يقو عاتشيب سنة ما انتلا داوضي كلان unbelievable ها سيدا كلمدو معنا أولا دهاي لابدا نادي وحي صوب بندقان عيار أي مدونتا إن لوغ أمهد عليو إسلام ركان عاتشيبا bandhigii dagaalkii waliba qitaaliyada soo bandhigtay kooxda Leeds iyo waliba rooxdi grintada iyo waliba xidigaha kooxda kubadda cagta United la yimaadeen waxay ahayd mid ka mid ah ciyaaraha ajeebka ee maanta laga diiwaan galiyay unbelievable ka ahaa ugu dambeyn naadiga kubadda cagta United way guuleysatay Barcelona waan ka hadli doonaa hadii aad ku cusubtaa daawada fadlan subscribe no sir si share gare saaxiibadiina la wadaaga marka leego Ralf Rangnick wuxuu isagu ku soo galay shaxdiisa 4-2-3-4-2-2 Brian waa ka guuray ha isaguna baraha waa sidoo uga guuray wadada gulaha buu ku soo noqday kulankan naadiga kubadda cagta United inay guuleysato wax walba waa kaga muhiimsanaa sababtoo ah waxa ciyaarta markaas Atletico ayuu ka soo horreeyay sidaas daraadeed muhiim u ahaa nafsiyan macnawiyan jadwalka kala horeynta markaas Premier League xitaa waa anfacaya waxaa soo dhan markaas naadiga kubadda cagta United kulankeedu ma ahayn duruufta mid sahlan sababtoo ah naadigu waxay ku soo gashay garoonka oo aan sahlanayn taageerayaal ay fadhiyaan ciyaar classic lagu tilmaamay isla markaana labada kooxood cadaawiyan iyo waliba taariikh aan wad garan kareysa marka uu la ciyaarayo kooxaha weyn wad garan kareysa waana ka muuqataa sida si adag ugu dagaalamayo qaybtii hore ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester United waxay soo bandhigtay mid ka mid ah qaybihii ugu quruxda badnaa waan sharixi doonaa dadka qaarkii way dood badan bay ka keeneen marka la eego kubadaysashada kooxda kubadda cagta ee Leeds ay ku badnayd laakiin waan dul istaagi doonaa Aaron Wan-Bissaka ayaa dambeedka lagu soo bilaabay dabcan macallinkan inta badan waxaa lagu eedeynayaa bedbedelka tirada badan waxaad arkaysaa Lingard baa ciyaaraya kulan kale xiddig kale baad ku arkaysaa Aaron Wan-Bissaka Delot 3-4 kulan ugu dambeeya isaga ayaa ciyaaray Harry Maguire show Alex Telles ayaa marka qaarkii ku arkaysaa Scott McTominay, Pogba, Niki Bruno Fernandes, Jadon Sancho, Ronaldo of course, Lingard. Isla markaa shaxta u eeg 4-2-3 halba ay ku soo galeen laakiin markii dambe garoonka markii ku dabaqayeen 4-1-4-1 ayay iyadu ahayd. Bilowgii hore naadiga kubadda cagta United ciyaarteedu waxay ahayd mid cajiib ah marka la eego laakiin sidee bay ku timid cajiib ahaan waxay isku dayday kubadda inay dhisaan. Durba waxaa lama filaan ku noqotay qaabka kooxda kubadda cagta ee la dhisa cadaadiska ama markaasi bildiga marka bildi abka ay kala dagaalamayso ama kubadda inay dhisaan. Waxay la yimaadeen United in ay kubadaha markaa dhinacyada ay ka dhisaan. Macnaha Wan-Bissaka marka loo dhiibo xiddig garabka jooga ayaa loo tuuriyaa dhinaca waa laga dhisayaa. Sidoo kale haddii la rabo waxaa loo soo tuuriyaa show dhinaca markaa Jadon Sancho waa laga dhisayaa. Sidaas daraad bildi abkoodu garbaha buu ahaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee iyadu Leeds oo ku dhibtootay marka ay kubadda helaan in dhankooda ay kubadda dhisaan. Weliba xitaa mashaakilo ayay la kulmeen sida kelmaddu macna u leedahay aad bayna marka ugu dhibaatootay kooxda kubadda cagta Leeds. Farqiga marka wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku guuleystay inay kubadda dhisto sababo ku aadan xiddigeeda garbaha marba Pogba iyo waliba xiddiga kale cajiibka ee Bruno markay soo gaarto cajiib bay ahaayeen aad bayna u fiicnaayeen. Sidoo kale waxaad aragteen xiddiga Pogba dhinaca uu ka ciyaarayay unbelievable buu ahaa ka garab baa la geeyey waayo mar walba waxaad arkaysaa inuu isagu weerar ka caawinayo cadaadiska uu ka yareynayo xiddiga Bruno Fernandes siinayo fursad iyo janis uu ku dhaqaaqo iyo waliba xitaa xiddigaha inay boosas u bedeli karaan. Waxyaabaha cajiibka uu isagu markaa ka sameeyey Ralf Rangnick qaybta hore waxaa ka mid ah markasta uu isagu show buxo waxaad arkaysaa xiddiga isagu dhinaciisa daboolaya. Cajiib ayay ahayd inaad aragtid xiddiga Wan-Bissaka oo isagu gadaal show taagan isagu waa dambeed midig laakiin mar walba uu isagu maqaya ninka imanay maadaama uu yahay xiddig aan laga rabin kubadaha dhaadheer waayo isagu waa xiddig gaaban inta badan shaqadiisu waxay tahay inuu gadaal ilaaliyo marka iyagu halka ay aadaan. Sidaas daraad in ka badan hal jeer ayaad aragteen isagu daboolaya xiddiga show gadaashiisa. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta United gool bay iyadu dhalisay. Goolkaasi waxaa ka horreeyay fursado dhowr oo biljumla iyadu heshay Tiro Ronaldo isaga iyo goolhayaha markay qad bannaan bay ahaydba iyo fursado badan oo cajiib ah ayaad arkayseen kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu heshay. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Leeds waxay ahaayeen kubadaha control attack-ga. Marka la eego kooxda Leeds waxay iyadu ku fiicnayd marka ay cadaadiska soo jibiyaan way fiicnaayeen oo control attack bay sameynayeen laakiin dikhiya ayaa isagu cajiib ah inta ciyaarta goolba aan la iska dhalin gool cajiib iyagu heshay laakiin dikhiya ayaa ka badbaadiyay sida kelmaddu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta United qaybtii hore gool bay dhalisay way sii labaysay sida kelmaddu macna u leedahay. Pogba wuxuu ahaa qaybtii hore xiddigii hore xiddigii garoonka iyo shumacii ka ifayay garoonka sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaad aragteen Janis cajiib isagu abuurayo weliba xitaa awood inuu leeyahay 3 xiddig 4 xiddig isagu inuu dhaafo unbelievable buu ahaa bandhigiisa. Dabcan qaybtii hore waxaanu aragnay difaaciyan aad bay u fiicnaayeen Lindelof ilaa iyo Harry Maguire soo gool dhaliyay. Ogsono kubaddii ugu horreysay ee koorna ayay dhalinaysaa naadiga kubadda cagta United 104 koorna ka badan bay helayaan tii ugu horreysay bay ka dhalinayaan
koox aan ka dhalin baad xilareedka wax koorna laakiin way dhaliyeen sida kelmaddu macno u leedahay qaybtii dambe xilareedkan waxaan ku aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiyada qaarkii in kulanka tarkiiska iyo waliba diiradiba ay ka lumayso iyadoo kooxda joogta arkaysa mar qura mustawood hoos u dhacayo waxaad arkaysa xidig booskii la rabay isagu ilaalinayn xidig markaasi la rabay in markaa meel uu istaago isagu aan istaageynin mashaakil bil jumla oo kooxda iyadu ay la imaanayso intaa wixii ka dambeeyay ما ظروفته حل بوي فعلاً لكن بني جود أذ بقولي تي واحد أركتين كحده مركز يجو بني جا كبدة يصير هلا جلوا وريجو أو كبدة بقيبتي هوري كحده كبدة عاكتا أي مركز يدو ليليس كبدة وهي ستي وهي وريجيني سي لكن كبدة يصير وحي أحد مت مت دلائس وكلاس وتو أمين مير دلائنين ومرة الب هدي إلو ميسي يونايتد عدد أي سارة سيسيب مركز كبدة يجو سعوليان أذ بقول فعلاً مركز سيدا صيا لكن قيبتي دمبة واحد أركتين جول مركز سيفود لوجا دري أدر كيسين سؤال الجول كقواد مركز سجو دخيل لجا دري بنان كلاجا سو دري قلط جهاي سجو دري مركز روديجا دري قلط مركز أي هاي سيدو كل واحد أركتين كقواد يلا بعد أو بريسين كلا سارة معناها مركز كله عدد إسكا قيبتي هرات جرن كريس إن يدو كحلو كقواد عاكتا أي يونايتد لا سارة أي كم ده قيبتي دمن لا سارة معناها حد دقة كقواد ولا دري إنجليز كلا جمر دقة كقواد سيدا صيا طبعا ولا تابتي وأنا مركز لجا قاتي ولي بحتها kubada waa la dhaliyay laba laba bay noqoto xulbo isbedeleen dabcan bedelada buu sameeyay macalinku bedeladaas way caawiyeen kooxdu in laba gool oo kale ay dhaliyaan kooxdu markaas 4 gool iyo 2 ay ku adkaato dabcan Bruno Fernandes xidiga alaanka isagu caawinayo ninkii Sancho isagu caawinayo ninkii Fred aha waxyaabaha soo dhan waxay ahaayeen Manchester United waa caawiyay macnaheedu United 10 gool bay ku dhalinaysaa xilareedka marka la eego hadii waan ka hadlayaa 10 gool xidigaha bedelka ku soo gala afar bay ka badayeen baa layiri dabcan xaqiiqdi marka la eego kooxaha kale shan bay iyagu markaas ama ugu yaraan lix bay leeyaan ninka Ravranga ninka leeyahaydo isagu day kooxdiisu waa cajiib maxay la bedelada aad bay ugu faa'iideen sidoo kale ninkii Bruno wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay Manchester United Leeds United tiray inta leeg afar gool ka dhaliya marka la eego laba afar kulan baa laga hadlayaa aad uu kaga leeyahaydoona sidoo kale kulan cajiib isagu sameeyay dabcan maanta xitaa door uu ku laabaa darkiisen sidoo kale Bruno Fernandes waxa kooxda United uu ka caawiyay guushan sababtoo ah bandhigiisa waqtiga kooxda baaneed haadir buu isagu ahaa United waxay noqotay kooxda guulaha ugu badan ka gaartay tartanka marka horyaalka marka leego 700 gool bay gaartay Chelsea 612 marka la isku daro City iyo Leeds inta gool ay gaareen United marka ma gaaran baa lagu leeyahay ha isugu dar xitaa marka isugu dartay City iyo Leeds isugu dar guulahoodu United looma dhawaa kare baa lagu leeyahay waa cajiib Elanga saddex tackle buu isagu sameeyay United waxa la tilmaamayaa unbeaten xilareedka Premier League United baa ugu badan 7 unbeaten bay isayo nadii kubadda cagta Liverpool 6 bay istaa Newcastlena si la mid ah markaasi nadii kubadda cagta United marka xilareedkan waa cajiib kooxda kubadda cagta Barcelona sheekadeedu sheeko bay ahayd caawa lama hadli karayo qof Barcelona isa sida kelmaddu macna u leedahay bandhig cajiiba golal fara badan bil jumla dabaldegi Aubameyang ciyaar marka aan marka la hadli karaynin Barcelona aw waxay ahayd Barcelona kale Barcelonadii aad markaas dhig jirteen tii shanta afarta la jirtay ayaa caawa soo noqotay waliba xitaa afar gool kaalinta afraad bay ku soo noqonayaan kooxda kubadda cagta Atletico isku dhibca noqonayaan kulan baa u baaqay waxa soo dhanba waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka mid bandhig cajiib ah la timid sidoo kale maanta waa maalintii afarta kooxda kubadda cagta ee marka United baan aragnay afar gool bay dhaliyeen waxaad aragtay kooxda kubadda cagta marka Barcelona afarta la mida macnaha demalaha Xavi baa iska kooftay mooyane kuwan caawa cajiib ahayn marka la eego Xavi Hernandez afkaartii iyo waliba kulankan isagu isticmaalayaan ka hadli doonaa 4-3-3 toosa dabcan shaxdan ayuu ku degaysaa kooxdu markasta shaxdan ayuu isagu jaanis u siiyaa xidigiisa inay ku ciyaaraan sidoo kale Araujo Eric Garcia dabcan waa u dhaawacmay Garcia dhibaato kale ay ku noqon doontaa kooxdu sidoo kale Alba iyo waliba ninkii Destia ayaa darkeysa Alba jaala ayaa markaas isagu u qaba waxaa dhibaato ay ku noqon doontaa kulanka soo aadan ee horyaalka sidoo kale Busquets iyo Frank de Jong lagu daray Gavi mid kamida jawharooyinkii kulankii maanta mid kamida xidigii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona maanta garoonka ugu jiray sida kelmaddu macno u leedahay cajiib uu isagu ahaa hadii noqon lahayd kubadda markaasi in isagu lala aado qaybta saddexaad ee garoonka hadii noqon lahayd dowrka markaas hadii kubadda laga qaado sida uu cadaadinayo hadii ay noqon lahayd kubadda inta uu qaado saaxiibadiisa kala sugo sababtoo waa laacib aad ugu dhibaato badan ima inaad dishid ima si kale uguma qaadi karaysid ninka markaasi Gavi cajiib ah lagu tilmaamay Dambele oo isagu ciyaar macquul ciyaaray Ferran Torres malaha xidigii isagu wuxuu ugu qiimeynta yar ayaa dhig karnaa isaga iyo Deste garoonka ima Aubameyang abin cajiib isagu soo maray waliba xitaa kulankiisa ugu horeeyay uu ku soo bilaabanayo laba gool taariikhda buu isagu galayaa sida kelmaddu macna u leedahay Barcelona qaybtii hore Barcelona maanta waxaanu aragnay in iyadu markaa kulankan ay duruuftiisa iyadu u isticmaashay macnaha kooxda kubadda cagta ee Valencia waa koox cajiib marka la eego dabcan duruufo iyo mushaakil kale ha ku jirto waliba xitaa xaalad adag ay isugu jirto laakiin haddana waxay tahay kooxa weyn ee dhibaatay soo garan kartaan xilalladii la soo dhaafay Madrid waxay marsiinaysay si la mid ah Barcelona
لكن كوحدو وحي دونتي مركن إن عداد إسكدو ونغو ميد برتمها جرون كبلاونية مركا كوبادة إيسو بحيان إسا مركان إيمانا كوحدو كوبادة عاكتا أيادو مركا برشلونة برتمها جرونكا لو يمادو مركا أي عداد إيسا يو كفايد إيسان يحديقود عاجيبكا مساحوين لان قلادات كي يريه مركا لاغو وحد أركي إسا مركا إن إيمان تكدونا ينسيدور محيكا كدونا ين وحيكا كدونا ين فرصد بركيدة ديها يشو كوحدة ويكا فايدي سنين وقت دي وقودن بيه كوحدة وكبادة عاكت برشونا واحد اركي جرتين ان مركاسي فرصد بدن اي ابو ريسو لكن هادنا دي ايسر للين كرينيم ما انتا عكس بيعيد برشونا واحد اركتين لح شود بيتورتي كولانكو دنبا افر كمي دو ويداليين مركا لغو لحد شود لحدو دو من نبناكا موسو مارين لحدو وادا تارجت بالغولية مركا الغولية مركا برشلونة محي اوغد دوانيد كولما دي هوري كولانكا وحي اوغد دوانيد ان جانسي دي كفايد سنين اسلام مركانا ان اوه بناين سيدو كالي نينك اوباميون طبعا ما انتو حو عجيب كوها مركا او اساقو دي بوس قادني ام حتا كوبادلان اساقو سعونين سوابتو اه وحاوها ميد مركاسي مرول باو اساقو دقاقو حيديك دفاع السوجي دي سيدو كلا مساحوين سيني ساحيب دي سكلا وحاوها مركا انكريديبل ما انتا اسلا مركا عجيبا نديو كوباد عاكتا برشوانا قيبتور كوباد هايستان سيدو كلا فرصودو بيكفا دي سنين عداد اسك مركا لاغو برتماها قرانكو يوغو بلابني سيدو كلا حديقية مركاسي أبوري جانسادة قرهان غافي ويساقو سوبر يساقو ها مانتا داركتين حديقة كلا دون قول وداليو وليب حتى برشونا مركا لغو إن مركا البدور وين يساقو كلا قوشي مانتا آدار كيس حديقة مركا عجيبكا إباسكو يتسلف سديس مانتا يساقو أسان حمين سيدو كلا أوباميان حديقة دور إيقو مركا مانتا أي أسان مغدين عجيبين هاي برشونا مركا لغو مركا سيارتن ومحمين سيدو كلا بدري وحو يساقو نقنية والغولة قول كيسة شناد يساقو مدالين ايا وليب حتى كيسي غوري بنان جرونكا يساقو كلنا بنان قوشا يلقال ايا أوبا ميون وحو نقنية لاعب كي لباد اي كلن كيسة غوري او كسو بلابان ايو لابا قولو دالي هوري فرانشيسكا ترينكاو ايا سيدا سمي سيدو كلا أوبا ميون وحو لقولة ولاعب كي مركا أفراد ee goolka dhaliye la liiga hal gool sidoo kale premier league 68 gool la liiga 2 gool buu ka dhaliye sidoo kale bundesliga 98 gool 42 gool la league 1 ka markaasi ninka isagu hore waxa qarnay ku ilaatanad Steven Jovetic ayaa sidaas ka sameeyay baa leeyahay Michy Batshuayi James Rodriguez marka ninkana wax kale buu isagu noqonayaa sida kalmadu macna u leedahay Aubameyang marka habeen ajiiba soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona natiijadan waxay ka caawinaysaa mid ka mid kooxda injaanisada ay ka faa'iideysanayso aad been ugu dhibaato jireen sidoo kale xidiga kala duwan ay u dhalinayaan goolash ayeen kuwa markaasi kala duwan marka lagu ninkii markaasi qaabka garabka ugu yimid kubadii aad arki jirtay xidiga markaasi loo tuuriyo qaabka kubada uu qaatay goolka marka Aubameyang koowaad marka lagu waliba hata uu tuuriyo cagta gudaha ku tuuriyo waliba angle ay ka galeyso taasoo ku tusinaysa marka xidigan inuu u baahan yahay jaanisay badan iyo fursado kale si markaasi gool kale uu dhaliyo kooxdu dabcan Barcelona maanta ajiib ayay fursadooda ka faa'iideystay farqiga horyaalka haatan way soo yareynaysaa sida kelmadu macno leedahay macnaha booska ee horyaalka ayaa laga hadlayaa iyadoo ay ugu dagaalamayso marka leego kaalinta ay kaga jiraan waayo kaalinta ay kaga jiraan hadda fursada aad bay marka muhiim u tahay kooxda Atletico bay isku kaalin noqonayaan sida kelmadu macno leedahay sidoo kale nadiyo kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid faa'iido weyn ba markaas iyadu caawo u timid sababtoo ah gool iyo gool baa lagu celiyay kooxda Sevilla farqiga horyaalka wuxuu noqonayaa 6 dhibic ku way ku hoggaaminayaan oo 2 dhibic oo qaali ay lumisay isla markaana nadiyo kubadda cagta Real Madrid 4 dhibic loo dhaxiyay haata waxaa laga markaas loo dhaxeynayaa 4 dhibic oo iyadu ay ka sareynaysaa waa macnaha 6 dhibic oo ay ka sareynaysaa kooxda kubadda cagta Sevilla badalkeeda hore 4 weyd adduun sidii xubinta labaad ee suuqa halkii baad ka daawadantaan salaam.